barnaamijkii waxaan ugu talagalay u dabaaldega munaasabada ciid al adxa ayaan ugu guda jirnaa. Waxaan u yeedhayaa fanaanada da'da yar aniso aragsan oo aan ciidii hore halka wada joognay caawana mar kale aan isku soo noqonay. Soo dhawow aniso. Khabri waxaan ku leeyahay ciid mubaarak. Caawa waxaan wadaa heesi la yiraahdo laxow. Laxow. Laxowga caashaq, laxowga beerka. Aba laxowga caashaq waa sa u sheegtay. Aad iyo aad. Heesaha sidaan u aqaanaa kaaga dara. And yes, I mean, yes, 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 Sana
لازم ولا اللي عين الله من كان جلادي أيا لبي قيقا قويي لحوقا عاشقا لوركي سأنها لازم ولا اللي عين الله من كان جلادي أيا لبي قيقا قويي shada dare ma dare may miyo la hawge la way iskiya day kan maalay laabtay damid kan ku sooray markan la shada dare may miyo la hawge la way aan intaas ka soo noqono dib aan ugu soo noqon doonaa dhinaca hadalka anisoy heesaan talo maqisay ahayd wallahi heesta ma ku dhigi kara qisay mhm kale waxa la weydiinayaa abaanka daadheer ee sameeyay asaga ee dhibeereyada maxamuud joogle oo ah fanaanka ugu daadheer abaaninta Soomaaliya abaananta suugan joogta
وأنا مهل علينا إن مركله ياد تعلان هذين السلام عليكم عيد ونكسن ضو هذا هذي أن مركو هو رسرت واحد كل هذيك يا دمان شغالها تيفيكو بدهم حال عيد مبارك مع العيدين واحد سلام يا دمان واحد وبري بتلان أن واحد كله سقاس وسلام يا ولالك أمسليرة يا حاس كيسة وايقونا عن لي هاي عيد مبارك أن بملكي يا دمان وسلام يا هو إذا تذكرن يا أصحابته عاجونا كم غنا آديات وحنا لأن هاي عيد وناس خاص كانوا خو قدرنا عاو ما شاء الله أنت بدو ما صنت هاي يعني سوي أنك قام هاد علينا يا كغبك كبرنامج كا يصير وناك سنة هي ساعة قنوك سوق بس thanks bye then وات هاي أنا سارك سنة أنت أسكت كذا صور نقضه حسن وحنو يرد يا فنان كحجة داير كندا صورة وداير داهر وسودو أدي حاجة دادو عاوز كتيرس نوال قبطانو تاسونا وسؤال كلا إيه لأنه صدق ذي ما شاء الله ولا يدوق وناك سنتقانا محادي نوها يسا داهر محادي نوها يسا هورت عيد وناك سنسوكو مهرس هورت عيد وناك سنسوكو مهرس ورهي لذا يغير فيعنا بركة قبطو عيد وناك سن دمان شقالة بوتلان تيفي انت موقعي مقلقي قرانيسا أدو ورهي أدو أدو ورهي سيد أدو أسلا سوكرنا نمالينيا أغاسي مداهر سميكي يقول سلام يا يدمان أصحاب بوتلان تيفي واي هاي محادي نوها يسا مرك وحن نوها يا هس شعيلة شعيل بلي جماعة جوايو هس شعيلة أولي راح كوجا يو سيدا سوكو مر مر تا مل لبا كم داف ماي أنا وحن شعل هاي لكن وانا هستا شعيل كي لكن ده كان ترجمة يا أديات أنتي وحد لا ده دين عايقة كصبيرة سا ها هستا نورا لي راح ده نورا قبر ما قعد نوح أسكلا أبوان مقدسة جوجا أولي راح محي الدين أمين رياض يلا حنكبا موسيقى نوح حطمي أمس العدة وكفر يا رستي يمكن يمكن خير الله سيه هيستا يا ديغا يا داود يا شا يا امسل او فريحيسا او هيستا كو كراعي دونا يا داود يا شا نقول بحايا اوكي Shit, some nanka matage, adah
aan kama tageen adaa tix galintayda yiri waaye xumaan kama talsheen samaan kama tageen adaa tix galintayda yiri waaye hay en heesti oo ku luqeynay fanaanka daahir Canada ee Nuura aan intaas kaga soo noqono aad baan mahadsantahay ee diya jeelan la idin halkan ka salaamto en fursad baad siisay aad baad u mahadsantahay qadra waxaan salaamayaa umada muslimiinta oo aan oranaya ciid wanaagsan waxaan salaamayaa gaar ahaan umada Soomaaliyeed en oo makal qaad qaadayo familkayga aad baan u salaamayaa hooyaday qaali aabahay kulli ku sugan gaalkacyo gabadheeda yar curadeeda joogta bursaalax aad baan u salaamayaa iyadana waxaan salaamayaa xaaskayga qaaliga aan jeclahay Leila Cismaan Saciid Leila Uba aad baan kula salaamaynaa anaguna aad baad u mahadsantahay daahir daahir aad u mahadsanyahay waan uga mahadcelinayaa ka qaybgalka barnaamijka iyo sida wanaagsan ee uu nagala qayb qaatay waxaan u yeedhayaa fanaanka xiga Fahad Muuse Jaale ila soo dhaweeya soo dhow Fahad Muuse Jaale oo kamid ah kooxda Waaberi Puntland Fahad wuu soo dhaweeyay ciid wanaagsan waa dhawaa talo caawo maxaad ino haysaa Fahad
waxaan ka haynay ciidan ciideedii hore heesi looran jiray hooda hoodoy ayaanay ciidan maxaad noogu xijin doontaa talo ciidanna maariyaan hayaa maariya hablaha magacyadoodu kama dhammaadaan baa filaya maariya ma jacayl baa talo mise waa jacayl aniga nacaybay ma soo agmaro iyo ilaahow hana keeni haye heesta laxanka iyo ereyada iyo midhaha ereyada waxaa iska leh abwaan daayar oo jooga ethiopia oo la yiraahdo abwaan khayra carab muusika waxaa tumay maxamed xasan saleeban ito laxanka iyo codkuna waa aniga maasha allah haye daawdiyaal fahad muuse iyo st Maria, Maria Clara, era da Oda. يران عاشقي غميري وحبي أكل قعلكي جعيلي غمقوين با ما كي غبوحشو ما قصدي نفطي دي يران عاشقي غميري وحبي أكل قعلكي جعيلي غمقوين با man kay gabuxo magasada naftaydi meshiyan joogaba aday muqanaayo mariya sidiba mesere kugeya munan talla haydiyo maqam ka uduba meshi yujugaba aday muqanaayo mari sidiba mel serukiya munan talla haydiyo maqam Udora Malin Yahabimba Mowli Wahanka Tuga Inan Wadami Dunun Matani Nonoloshe Inan Wadami Dunun Matani Nonoloshe Malin Yahabimba Mowli Wahanka Tuga Inan Wadami Dunun Matani Nonoloshe Inan Wadami Dunun Matani Nonoloshe Sida
ayaludiyo maqarkon kala marmi mayne mariya sidiba umuhanayayo farhada dabuye murugo lan qeyba hay sidaludiyo maqarko kala marmi mayne mariya sidiba umuhanayayo farhada dabuye murugo lan qeyba hay malin ya habin ba mawle waxan ka tuuga inaan wada midowno matanay nolosha inaan wada midowno matanay nolosha malin ya habin ba mawle waxan ka tuuga inaan wada midowno matanay nolosha inaan wada midowno matanay nolosha waatay inaan wada midowno matanayna nolosha allay lahayd baahad miyaan idinku celiya waad maantantiin inaad er hotro heesta yaa loo sameeyay gabadha loo sameeyay gadaba geen heesta nin dhalinyaro ah oo aan saaxiibanahay baa loo sameeyay laakiin codsi isaga iga yimid daraadiis wuxuu yiri magacaygi ha halkaaba uga soo hadh waan u mahadcelinaynaa inuu heestaasi loo sameeyay inankaasi qoladii samaysan oo wiilka dhalinyarada ahee Itoobiya ku sugan aad baan ugu mahadcelinaynaa waan khayre yaa salaamaysaa waan khayre carabale waxaan salaamayaa dhammaan ummadda islaamka gaar ahaan ummadda soomaaliyeed waxaan si gaar ah u salaamayaa inta ku sugan TV-ga caawa oo aad u horeysa adigoo khadara aad baan ka qaaday mas-uuliyiinta shaqaalaha TV-ga fanaaniinta Waaberi PUNTLAND iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha kale waxaan leeyahay ciid wanaagsan ciidan ciideeda ku gaara nabad barwaaqo iyo bashbash aamiin aamiin aad baan kaga mahadcelinaynaa ciid wanaagsan anigoo ka wakiila bahda PUNTLAND TV oo aan ugu horeeyo aad salaantayba aad baan kaga gudnoonay waan isku soo noqon doonaa insha Allah soo noqon wanaagsan wahagaagen aad u maasan yahay fahad muso jaale iyo heestiisi maria hees la dhacay bay ahayd waxaan u yeedhayaa fanaanka xiga cali kaaka ayaan jeclahay inaan u yeedho cali kaaka soo dhow inkastoo dhinaca DJ-nimada noo qaabilsanaa haddana dee waa fanaano kama hadhayo cali kaaka soo dhow waan dhowahay walaalay horta kaaka nin ciyaartooyan ku maqli jiray reer Brazil magaca ma maga soo ama may waxa la igu bixiyay markii hore waxaan ahaa ciyaartu aad iyo aad kolba inaad kaaga dhowdahay dareemay haddana waa saacaw caaw waxaan ni hayaa hees la yiraahdo iga raal noqo raali noqo yes meereeda erayada waxaa sameeyay Cabdiqaadir Shimiraaye laxanka waa aniga iyo codka muusigana waa Amsal Cade dhammaantood waan mahadcelinaynaa adiga iyo daawadayaashii heestaasi iga raali noqo okay Abilaga Pakson Bureqa Wahadukta Ghaib
waa hagaagan heestii bahjay iga raali noqo aan intaas kaga soo noqday fanaanka Cali Kaka qisayinay hayd waa macquul haddana macquul ma aha in fanaanku iska sameeyo fanaanku abaan u sameeyo fanaan loo dhibi ba macquul ayadana labada ii kala saar ciidan salaamaysana ku xij asadu waa aniga waxaan salaamayaa dhammaan ummada Soomaaliyeed qaas ahaan waxaan salaamayaa Cabdiqaadir Cabdishube oo ah abwaankayga weyn yaad qaas u salaamaysaa qaas ahaan waxaan u salaamayaa maamaday Raxmo maasha allah wax loo wax khaas loo salaamo maamada ugu muhiimsan baan filayaa aad baad u mahadsantahay Cali waa kaga mahadcelinaya barnaamijka adaa waa hagaaga daawadayaal Cali aad buu maalsan yahay fanaaniinta xiga ayaan soo dhaweynayaa dhinacii talantaaliga ayaan dib ugu noqonayaa
سعيد يره يو وحان سوى قبان يا عم او يري يا قريش وات هاي داوديال علي كاكا ادو ما سيهي وحان سوى كعيلا ودا فنانة قربها يغتاقن سعيد يو قريش سوى دوادا دونه عيد وناكسن عيد العافية حاد عاوة انو قلت لك شين انو نقلق قادتان فرحاد عيدة يو برنامج كان انو قلت لك الله هيس ليلة دو شيكة دا الدنيا دا شيكة دا الدنيا دا اياد نو هاي سان سعيدة وريضة هيس نو هيس كلاه ريضة وحالة ابوان فنح لحن كانو حاس كلاه ابوان بشير فارح قري بلا شحيت موسيقى موسيقى وحاس كلاه امزل امزل ايا نوريا فنك ما شاء الله وحال الدين كلا بحيا تاوضي اشي لقستي اشي ايوه قريش ايوه سعيد شيب شيب شكدا الدنيا دا شدد نان ديغاي شيبانو كاير شيب شيب شكدا الدنيا دا شدد نان ديغاي عيل إبو شريرتو شمقية دودنا هديك سي أشيد شادي هاي أداد دقي عيل إبو شريرتو شمقية دودنا هديك سي أشيد شادي هاي هدات دقي سيدا او وحشين دالا ديو وحنكوب الشباهية عالعيد شاعف في رسال ايقا شاف في هادي مدى ايقا شاف في هادي مدى وحشين دالا ديو وحنكوك الشباهية عضعين شاعف في دي السيل ايقا شاف في هادي مدى ايقا شاف في هادي مدى
عليك ولك بيدي شرين فنانين تمرك هسه على دعان أنا جا عاو عليك ولك له هستنا إنه عادي ما هين عدتك إنه ما أي عدتك إن أي بريبان أران كرام دام الفنانين عد معانتين وعلى كم هدعلين إنه هستنا أثال كان عاو نقوله وذاكتين سعيد يقرش المرك راي نسوله وين يعيد ونعكسن يتكلم لهين إنه هالك يعيد ونعكسن كتر هذا نو قبل قبل دي برنامج كمرينا نهارتو حن سلام يا kooxda waaberi puntland aad aan u jeclahay gaar ahaan lamaanayaasha idin ku badan oo aad baan aanu kula salaamayaa oo walaashay muuna daahir muuna xidigta iyo cawaala deer sidoo kale een leelow bah aan idaahdee iyo daahir macalinkeega amsaliyo england ma sha Allah een walaashay een waxaan ku dhadaanay alisaaragsan iyo saygeedana aad baan u salaamayaa gudoomiyahayga kooxda waaberi puntland abdul qadir abdishowe aad baad salaamayaa aad salaamayaa idoo khaas salaam isku tolo majista may waad maasan tahay hay'adina caaga siid een runahaanti halkan waxaan dhab ahaadiyaad iyo salaamayaa een gudoomiyaha xidiga waaberi afwaan abdul qadir shuya kadib waxaan salaamayaa dhamaan xidiga waaberi dhamaan dadka salaamayaa aan leeyahay noolaada hortaweena soomaaliyeed horta ma lagu yiri fanaanka ugu daayada yar ee haatan puntland joogata saaniga caawa ku dhahay wax badan wala yiri caawa kaliya aad baad u mahadsan tihiin waan idinkaga mahadcelinayaa marka la heesay quruxda badnayd ee aad wada qaadeen waa hagaag daawadayaal aad baan ugu mahadcelinayaa quraysh iyo fanaanka daada yar ee siciid waan uga mahadcelinayaa heesaasi quruxda badan qaybihii dambe ee barnaamijka u dabaaldega munaasabadda ciida ayaanu soo gaarnay barnaamijka waxa aad ka daawanaysaan isla markaana aad ka dhageysanaysaan telefishinka iyo raadiyaha dowladda puntland xaruntaanu ku leenahay magaalada garwaayo barnaamijku idin kaga imaanaya aanu yeedho fanaanka aan ku soo gabagabayn doono barnaamijkan aad inta badan la soo socoteen heesihii kala duwanaa ee quruxda badnaa leylow bax ayaan jeclaa inaan u yeedho leylow waan soo dhaweyn ee ciid wanaagsan mar kale waan dhawahay walaashay khadra ciid wanaagsan ciid macal ciideen caawa kolba waad ciisan tahay aad baan kaga mahadcelinayaa ka qaybgalka barnaamijka maxaad inoo haysaa mar kale adoo masraxa ku soo noqday oo horay inkastoo talantaali ay ahayd haa xabiibtii hadda waxaan noo sidaa hees calaacala waxaa heesta la yidhaahdaa jamaal ereyadeeda waxaa leh muxuu ahaay cabdulqaadir dharkayne abaankayga qaaligaan aadka u jeclahay oo holan ku sugan hadda laxankana waxaa leh abwaan fanaan musician la xamaystay mm habib aan aad u salaamay isaguna meel kula sugan cabdulqaadir dharkayle aadkaloo salaamay musishinkayga qaaliga aan marlaba iloobi karin tanasgaan oo heesta ii soo tumay oo ku nool jigjiga waxaan kaloo salaamayaa saaxiibkay cabdiqafaar gaabka kuuska kula salaamaynaa waa hagaag heestaasi jamaal dee daahir baan ku ogeyna caawa jamaalkaasaan u heesaynaa adiga iyo heesta iyo jamaal iyo daawadayaasha
أذن معانو كالة شارة كالة شارة كيلو على على هاي سنة قرمو نتعالو قرم دوام بو هلا وهذا ليلاي يا السلام الساقالي وغصو ضمبسين الساعة أصحاب هذا إهلا هذا إيوه عيد كسو تعيشين العيد وناسين كتراب وحان هل كان آدو السلام يا دمان أمد مسلمين تميل كستي كالتشوغان كارهان فنانين تصوماليات ميل كستي تشوغان waxaan kala soo salaamayaa taageerayaashayda meel kasto ay joogan inta magacayga muuqayo garanaysa
waxaan kala salaamayaa familkayga isku duuban oo aan marna kala qaadi karin oo aan si gaarna u salaamayaa hooyaday macaan oo dal dheeriga jirta waan kula salaamaynaa anaguna waxaan kaloo aada u sii salaamaya oo haddana ku celinaya ku celcelinaya saaxiibka cabdiqafaar oo inta badan garab isiiya aan aada u salaamaya gaabka aad baan u salaamaynaa waan kaaga mahadcelinaya qaali ka qaybgalka barnaamijka adigoo dabcan fanaankii ugu dambeeyey barnaamijka nagala qaybgalaya ah adigoo khatraana aad baan ku salaamaya walaalaba aad baan ku salaamaya ciid wanaagsan qaali waa hagaag aad u maasan tahay fanaanada qaaliga ah ee leylo ubax oo heestii jamaal ee dhinaca calaacalka u badnayd halkan inuu ka soo jeedinaysay daawadayaal barnaamijkii aanu caawa ugu dabaaldegaynay munaasabada ciidal adxa ayaan jeclahay inaan intaasi kusoo gabagabeeyo intaana soo gabagabeyn waxaan jeclahay inaan u mahadceliyo asxaabadan oo barnaamijka qeyb lixaadle ka qaatay oo ugu horreeya maxamed cabdicasiis maxamed rasaas oo barnaamijka uusan la-aantiis hirgaleen sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa farsamayaqaanka guud ee telefishinka iyo raadiyaha dowladda puntland khaalid cayuuni kaamiramaanada aan marnaba uusan hirgaleen barnaamijkan quruxda badan islamarkaana heeganka u ahaa waqtiga badan ee barnaamijku socday ayaan aada iyagana ugu mahadcelinayaa sida cabdisaaq taki bardacad iyo sidoo kale jacfar dhammaantood aad baan ugu mahadcelinayaa barnaamijka anigu waktar maxamed faarax ayaa idinla socodsiinaysay intuu socday waxaana igala qayb galay kooxda waaberi puntland oo ah koox faneedda ugu weyn ee ka dhisan deegaanada puntland waxaan u mahadcelinayaa cid kasta oo barnaamijkan qayb ka qaadatay sida maamulka guud ee telefishinka iyo raadiyaha dowladda puntland agaasime jamaal carab yuusuf iyo sidoo kale agaasime ku-xigeenka daahir cabdiqaadir axmed oo barnaamijka isagu na garab taagnaa inta aanu ku guda jirnay noona furay noona xiri doona anigu khatra ah intaasu ayuu barnaamijka kaga dhagan yahay hase yeeshee waxaan xiritaanka ku duwi doonaa daahir cabdiqaadir aad baa u mahadsan tahay khatro daahir cabdow waad noo soo xidhaysaa barnaamijka runtii aad iyo aad bay u mahadsan yihiin dhammaan abwaanada da'yarta ah ee fanaaniinta ah ee caawa halkan wacdaraha noogu soo bandhigay wixii mahadnaq ahaa khatraan u daynayaa runtii heesaha aad iyo aad baan raalli uga ahayn waxaanse isleeyahay heese badan oo aada u qiimo badan oo meesha laga qaaday aanu meesha kusoo wada koobi karin.